السلام عليكم قلب وناكسن مالي وناكسن دهور وناكسن هبين وناكسن مال والبعد جيدا اخي جوكتو ان سان سوق فوركس كايام كو ايك دونا فيديو كان سوق فوركس كبار كيسان لعاكتا مال لعاكتا يورو يو اس دي دولار ان مركي ان ايغنو يورو يو اس دي وحي كعضي ساك اللحدي الا يهدا وحي كعضي انتا سي كعضي 0.23% كعضي ان ما شاء الله نيكي كفايديستي فايده بدل ما لكن وا ما شاء الله وحلان واي وحلان وي دنتا ان يدنا وحان كليدن اوليد كرود اولكا او اد ياد ودخد ايانن كليدن او سو نوقته يدنا ان شاء الله الى يا حد كليا وهي كعده اوليدي كرود اوليكا وهي كعدي 14% واركيسين وهي كسو تكتي 15 17 18 اي مريسا ان waxaan qofka inuu baqo ma ahan inuu ka carar ma ahan waxaan wax walba faa'iido qeyr weyn leeyeen marka aragto 39% ayay kacday 28 abril ilaa hadirta so faa'iido nu asamee laga helo majirta adduunka laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa waa stop loss ka kaliya ina aad iyo aad u baratid oo ku xiritid suuqaaga si aadan ula kulmin qasaare aan kan hadlo way sii kacaysaa olyada way sii kacaysaa oo aan waxaan insha Allah ka sugeyna oliyada hadii aysan gaarin hadii aysan meel gaarin inigarta in halkaas hada halkaan imareysa targetka oliyada insha Allah waxaan ka rajaynayna in 6% ku darsoonto A18 ilaa 19 ay gaarto insha Allah ilaahay idinkiis ilaahay aanu u guuli halkaas ayaan ka filayna inay tagto 20 ayaan karabna een hadii aysan berri tagin ama saada ma tagin weekend gudis way tagaysa insha Allah een asagana waxaan kala eegayna waxa een good hands oo qoyska fiican ku leeyahay 20% ay kacday suuqa Nasdaq euroga iyo goldiga nasna waa kaasa marka suuqyada way aad iyo aad isaga fiican yihiin masha Allah een dadkeena ku jira alxamdulillah een sida ay idu soo sheegayna dadkiina kaleey xaq al-eid fiican bitcoinka aad iyo aad ayaad ugu faa'iideysateen marka hadii aad galateen ina ka baxdin ayaan idii rajay lahaa BTC hadii aan ku qorno kaza BTC USD BTC USD yes bitcoin USD dollar and waxaan u maleynayaa labada maalin ugu dambeeyay inuu aad iyo aad aad iyo aad maahane waliba uu ka hay waa kaza wow ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وحو وكعي حتى ايجينا برسنتج كو كعي داتا دايا وحير اسكا اولوس يس اسكا صبرا يس هاوكي عبركي حدا وو سو دعايا حدا وو سو دعايا مركا وحان فيديو ان سو غرينا 29 كي الى يا حدا قفكي كايبسدي وحو فايده كهستا waxa faa'iido ka heysta 20% 20% duuday meel laga helo maalin ma jirto marka waa kaasa hadda uu soo dhacaya hadda adiga waxaan ka filaynaa inuu adiga 8600 ilaa 8700 inta u dhaxaysa inuu yimaado ayaan ka filaynaa marka insha Allah warkina videogaas nasriintana aad ka soo gudbi doonaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته